niman dantiisa aqoonin in duruufaha adduunyadu intay jiidaan ay boorka afka u geliyaan waa abaalkiisa. Boqolkiiba 99 maanta dhallinta joogta ishagrashada naftooda dhigtay meeshay joogaan. Waxa isbeddelka adiga kugu weyni uu u imaan la'yahayna waa ishagrashada naftaada. Markaad adigu naftaada hagranaysid oo naftaada adigu qofka dayacay aad tahay oo adigu naftaada aad u aragtid inay hoosayso oo naftaadu ay kula liidato, waa waxa keenaya in aad ficil kasto aad samaysaaba natiijadii la rabay inuu soo saari waayo. Boqolkiiba 99 haddii dareenkeenna aynu wax ku salayno markay noqoto dhinac waxqabad, way adag tahay qofka bini'aadamkee maanta jooga inuu wax ku noqdo taa. Haddii dareenkaagaad fiirinaysid, maba jirto waqti ku soo maraysa ama kuba soo marayba noloshaada oo boqolkiiba 100 aad dhammaystirnayd, hadday noqoto firfircoonida, hadday noqoto kartidaada, hadday noqoto diyaarkaad u tahay, noloshu sidaa maba isu waafaqdaba. Haddii marka taa aad sugaysid, riyaad ku jirtaa. Riyada inta aad ku nooshahay oo naftaadu ay kugu sasabaysana, way kugu adkaanaysaa inaad noloshan meelna ka gaartee wax ku noqotid. Caafimaadka qofka bini'aadamka ay sidee noqonayaa haddii qudaar boloshay aad cuntid, haddii hilib bakhtiyo oo dhurwaa iyo bahalo kaloo meelaha ku dhintay maalin walba aad quudato cuntid, see dareemaysaa? Caafimaad ahaantaada waad iska dareemaysaa, waad ku xanuunsanaysaa, sax? Qofka bini'aadamkee maanta jooga fadeexadda iyo dad wax ka sheega iyo xumaanta iyo isdurka iyo cayda iyo aflagaadada, shay kasta oo bakhtiyo maanta social media dhex yaalla ayaa maskaxdaadu quudataa. Fadeexooyinkay quudataa, dadka kale jabkooday quudataa, dadka kale dhibaatadoodaad ku faraxdaa. Sideed uga filaysaa noloshaada inaad guul gaartid? Waayo waqtigaagii kow waxaad ku lumisay shay kastoo macna darro ku ah. Waxaad ku dishay unugyada maskaxdaada qofka bini'aadamka loogu talagalay in horumarkiisa ay ka fakarto ama sida positive-ka ay u fakarto. Dhammaan waxaad ka buuxisay baktigan iyo qashinkan. Markii dhinaca kale loo soo noqdana, waqtigaagii kuugu muhiimsanaad wax ku qabsan lahayd waad dayacday. Sideed wax ku noqonaysaa? Waa in laga yaabo naf ahaantaada aad dul fadhidid oo daawanaysid European League. European League maxaa kaaga jira? Waxba kaagama jiraan. Haddii naftaada aadan noqonin qofka ugu horreeya isagu jacda isku dhajiya, waxaad ogaataa meel ma gaari kartid. Naftaadu markay damacdo shay kastoo macna darra inay dhegaysato ama daawato ama u fariisato, waxaad isweydiisaa, maxaa shay kan faa'iido horta kaasoo gelaya? Waxba markay naftaadu kugu jawaabto, waxaad ku tiraahdaa it's none of your business, shaqo kuu taalla maahan, ku mashquul waxa dantaadu ay tahay. Adoo wax akhrin kara ayaad meel fariisanaysaa si aad u dhegaysatid fadeexooyinka dadka iyo waxyaabaha ceebaha ee laga sheegiyo ama siraha soo fakaday. Haddaan si kale hadalka kugu dhigo, waxaa tahay nin ugaarsi u baxay oo meeshuu leebka shiishkiisa saari lahaa deerada geed quraca saaray. Maxaa laga filayaa? Maa hilib bay u noqonaysaa? Ma cuntu geedka quracahi u noqon doonaa? Waa maya deeradii intay taagantahay wuu u jeedaa, laakiin leebka shiishkiisa wuxuu saarayn geedka quraca salkiisa. Haddaa intaa fasirtid, waxaad ka dhex arkaysaa noloshaada. Saacadaheeda ugu badan waa mara social media ku jirtid, waa marad macna dar meel isaga sheekaynaysid, waa mara musalsal daawanaysid, waa mara shukaansi beena ku jirtid. Waxaad arkaysaa maanta qof qofay isjeclaayeen intuu ka tago maliil noqonayo, cuntada ka go'ay, habeenkii dhan sariirtu dhex galgalanaya, bannaanka hadba daaqadu taagan, xidiguhu tirinaya, hadba heesba heestay ka calaacal badan tahay buu dhegaysanaya. Waxyaabahaasoo dhan waxa ka keenayo dareenkiisa ilaa xadkaa bahdilay muxuu yahay? Qofay isjeclaayeen baa ka tegay, laakiin noloshiisan silica ku jirta ee baaba'san ee habeen iyo maalinba uu dayacayo waqtigeeda oo uu ku quudinayo shay kasta oo bakhtiyon faa'iido u lahayn kama diirnaxayo. Soomaalidu waxay tiradaa wixii dhintay maxaa u dambeeyeysaa liiri kaa la siisido. Naftaada waa markhaantima doonto adigu naftaada ma aragtay weli? Qof meel fadhiya cidlaa oo fakaraya oo haminaya oo walwal tiro badani uu ka muuqdo oo wejigiisii uu qayirmay oo miisaankii uu ka dhacay oo kule sababta aan miisaankani iga dhacay ama sidan aan ugu silicsanay iga muuqataa waa naftaydu dayaca ay ku jirto. Ma jirto murugo ka weyn ee ninka ragga ah soo marta in uu arko isagoo naftiisa ka walwalaya gabar, laakiin wuxuu gacanta ku hayaysan jirin. Haddii aadanba shaqaysanayn, haddaysa noloshaadi isugu kaa duwanayn iyadoo lagu garab taagan yahay, wax lagula qabanayo, lacagtii lagaa bixinayo, cuntadii lagu diyaarinayo, guri aad siixatid lagu siinayo, ayaa wax bara lagu lahaa si aad wax u noqotid? Waa lagu garab taagnaa, waqtigii waa la soo dhaafay. Hadda waxaad joogtaa heer dareenkaagii uu rabo qof nolosha inuu la wadaago, laakiin cunto kastaba intaad makhaayad iska gashid iskama cuni karta haddaadan lacagteeda bixin karin. Haddii aadan maanta waxba haysaninoo waxba gacantaadiisan ku jirin, wa aadan qof kartila ahayn, jiljileecan iyo waxa ka ninka ragga aan loogu talagelin aadan naftaada ka dhex bixin, oo aad qof kartila noqoninoo wax meel u yaallaan waxna meel dhigtay,
maxay kula tahay gabar inay kugu falayso? Waa qasab, waana abaalkaaga inay cidla kaaga dhaqaaqdo, waayo danteedii kaama dhex aragto, waayo waajibkii ilaahay ugu talagalay ninka ragga inuu qaado maba qaadi kartid. adduunyo waa laynaku dhex abuuray, ilaahay baa adduunyadan ina keenay. haddana wax kastoo adduunyada qofka bini'aadamka ay uu u baahnaan lahaa waa la inoo sameeyey. adduunyadan bay dhex yaallaan, maxay kaaga baahan tahay? waxay kaaga baahan tahay dadaal, waxay kaaga baahan tahay shaqo badan, waxay kaaga baahan tahay inaad waqti gelisid, waxay kaaga baahan tahay inaad u fakartid. haddii damiirkaas iyo dareenkaasu midna uusan kugu jirin intuba ay hurdaan, riyadaa ku jirtaa waa riyadii qaldanayd. marka waayo riyooyinka qofka bini'aadamkaahi waa uun labo, labay ku salaysan yihiin. mid wuu jiifaa oo qofku mararka qaarkood waxyaaba argagaxluu ku riyooda oo markuu soo kaco intuu ka cawdi bilaystu yirahda ilaahu mar dambe tan ha itusin, oo ilaahu noloshayda iyadoo runa ha igu dhex tusin. midna qofku isagoo jiifu wuxuu ku riyoodaa waxyaaba badan oo qurux badan oo noloshiisa uu jeclaysan lahaa oo ku weyn. waxaa taa qofku markuu hurdada ka soo kaco jeclaysanaya ilaahu maxaa hurdadaba uga kacay, maxaan saan ugu jiri waaye ilaa adduunkan ka dhimanayo. haddaba waxaa jirta riyo saddexaad. riyadan saddexaad qofku waa soo jeedaa, wuu ku riyoonayaa, sawirku maskaxdiisu ku jiraa, laakiin 98% dadku ma rumayn karaan. in yar oo farakutirisa uunbaa rumaysa, taasuna waxay u baahan tahay dadaal. tan hurday ku imaanaysaa adoo iska jiifto iska nasanaya tani timaadaa, laakiin tan kale waxay u baahan tahay ficil, inaad dhaqaaqdid ood waxqabatid oo qof damiirkiisu uu dhaqaaqayo uunbaana taa rumayn karaa. haddaba taa dambe rumaynteedu waxay u baahan tahay inaad martid waddo saxmaddu ay ku yartahay, waddo cidladeedu ay badan tahay, waddo halgankeedu uu badan yahay, waddo inta badan dadku ay ka lexlexdaan oo qof qaadaaba uu yar yahay. dad yar oo kooban uunbaana waddadaa qaada. qofka u dhabar adeega oo keliya ayaana nolosha tan ka mira dhalin kara. qofku markuu iskuul bilaabo waxaa laga qaadaa wax la yirahda assessment, waxaana lagu fiiriyaa qofku heerka tacliimeeda uu joogo si loo fiiriyo bal fasalka uu la qabsan karo iskuulka ama meesha waxbarashada uu kala qabsan karo. adigu marka naftaada isfiiri, waxa kuugu badan ee dhegaysataa muxuu yahay? waxa kuugu badan ee waqtigaaga maalintii qaataa muxuu yahay? waxa kuugu badan ee guriga marka aad joogtid aad qabataa maxay tahay? cidda kuugu badan ee waqtigaaga aad siisid eed saaxiibka la tahay yay tahay? waxa kuugu daran ee maanta naf ahaantaada marka aad fiirisid ku dilay ee fakarka badan kugu hayaa muxuu yahay? meelahan markaad noloshaada eegtid, wax uun qiyaas waxaad ka qaadan kartaa jihadaad u socotaa inay saxan tahay, iyo inaad hayjad cidla ah uun aad iskaga socotid oo meelay ku dhammaanaysa aan la ogeyn. aaminaadda qofka bini'aadamkay naftiisa uu ku qabaa waa shay weyn. inaad naftaada aamintid oo kalsooni buuxda aad isku qabtid waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu kaga gudbo xaalad kastoo adag ama caqabad kastoo markaa taagan ama wax kasta oo hawl weyn oo adag waxyaabaha fududeeyo u sahlay ka mid tahay. aaminaaddaa naftaada soo celi. marka taa aad gacanta ku dhigtid, laba mid uun bay noqonaysaa. ama iskuma dayi doontid oo cadowga kugu dhex jiraya caajiska sannadaha badan ku soo silcinayaybaa kaa adkaan doona, ama waxaad noqon doontaa in badan oo dadka ka mid oo nolosha ka dhacay sida ay noqdeen, oo waxaad iska dhaadhicin doontaa waxaa ma samayn karo, waana darajada ugu liidata ee qofka bini'aadamka ay istaago.